shirkadda SBI ayaa waxay abaalmarino kala duwan oo lacageed siisay macaamiisheedii ugu iibka badnaa 3 bilood ee ugu horreeyay sanadkan 2022-ka oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay oo lagu qabtay magaalada Boorame ayaa waxa ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda SBI Maxamed Cabdi Qowdhan, waxaana uu ka warramay macaamiishan ay abaalmariyeen. Annaguna ballantii aanu la galnay ahayd in waxa ay iibinayaan aan wax kaga soo celinno 3 bilood oo mar aan wax kaga soo celinay oo caawo inala joogo guddoomihii guud ee shirkadda Mustafa Cismaan. Insha allahu tacaala aanu isagu guddoonsiin doono abaalmarinaha kala duwan. Marka ballanteenu waa taasoo reer Boorame waxaan leeyahay macaamiisheeda reer Boorame aad iyo aad baad u mahadsantahay sida fiican nolosha shaqaysaan. Geestooda waxay iyaguna ka diran celiyay macaamiishii ugu iibka badnaa 3 bilood ee sanadkan ugu horreeyay. Sababtaa waa dhiirigelin. Qof walba markuu arko faa'iidada meesha ku jirta, berri uu ku dhiirigelin uu berritoo ku xisaabtami doono. Marka waxaan odhan lahaa shirkaddani waa shirkad waddanka 100% ku filatay sharaabka, caanaha, biyaha. Waxaan doonaynaa dad badan inay horta runtii ay ka shaqeeyaan. Mayorka Boorame, xogayaha gobolka Awdal, iyaguna hadallada iska daba qaatay ayaa waxay shirkadda SBI ku ammaaneen kaalinta ay dalka ugu jirto. Waan ku faraxsanahay in shirkad shirkadaha ugu ballaaran dalkeenna ay dhiirigelin siiso ganacsatadii la shaqeysa, ay dhiirigeliso. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaano SBI. Waan aragnay waqtii waagii dhaweydeen burco ay ku qaban jirtay bandhigga ballaaran. Runtii waxay samaysay shaqo abuur ballaaran bay samaysay. Markaan gobolka aan qaaran doonana, runtii taasaan ku arkayo ay aad bay nolosha shaqeeyaan. Run ahaantii shirkaddan SBI waa shirkad adduunyada oo dhan gaadhay, waa shirkad aad horumar badan u samaysay gaar ahaan Soomaaliland. Waxaana ku faraxsanahay maadaama caawa ganacsatadii gobolka Awdal ciddii ku guuleysatay abaalmarin la siinayo, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Horta SBI sidii loo aasaasay, fikirka aan ka qabo ama bulshada aan mas-uulka ka ahay ka qabaanay waa mid ay ku qiimeyn karayaan isbiirka ay ku socoto inuu ka turjumayo dadka ganacsatada ama initiative fikirka la yimi inay yihiin dad u abuuran ganacsiga iyo si loo abroach gareynayo. Tan oo kale waa arrin inagu cusub runtii, laakiin caawa jaanis bay iyo tahay runtii. Oo kol haddii dee halkan ina geela arab joogo, waxaan u malaynaya dee cid ka ganacsi badan ama ka ganacsiga magaceeda uma malayna inay ka sarreyso. Geela arabna kulley gruubkiisa ama ganacsigiisu ma aha mid kooban oo maanta aynu halkan ka sheekeyn karayn. Laakiin anigu waxaan qirayaa maanta SBI inay haysato dalka waxa weeye gradually soo socota. Runtii waa shirkadda markii la aasaasay iyo waxa ay dalka ku celinaysaa way kala badan yihiin runtii. Guddoomiyaha shirkadda SBI Mustafa Cismaan Geelo oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi macaamiishayada qaaliga ah ee gobolka aanu halkan doonaynay inaanu guddoonsiino abaalmarintii rubuca sanadkan ugu horreeyay oo ay muujiyeen runtii dadaal aad iyo aad u ballaaran. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Cabdi Qowdhan iyo tiimkiisa oo Madar iyo Cabdisamed iyo shaqaalaha faraha badan ee gobolka ka hawlgala oo iyaguna dadaal kayrulcaadiya muujiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey macaamiishii SBI ee ugu iibka badnaa 3 bilood ee ugu horreeyay sanadkan 2022-ka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Wararka Bulsho, Hargeysa.